madaxa xafiiska UK xa magaalada Hargeysa ayaa qoraal u bartiisa Twitter-ka ku soo baahiyay waxa walaac ka muujiyay xadiga lagu la kacay masuuliyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaradka qoraalkan ayaa u dhignaa sidatan boqortooyada midowga UK waxay aad uga walwalsan tahay xiritaanka joogtada ee siyaasiinta mucaaradka ku ah Soomaaliland waxaanan ugu fariinaa dawladda inay dacwad ku soo ogto ama si dhaqso ah loo sii daayo sidoo kale dhinacyada kale waxaan ugu baaqaynaa inay cusboonaysiin wada hadalka inay ilaashadaan ay ka go'naatay in qabashada doorashooyinka golaha deegaanka wakiilada si ayna dib u dhac ugu yimaan waa maxamed badri maxamed maxamed soomaali television ga caalamiga star hargeysa